magacaygu waxa la dhahaa Abdiraxmaan Bashiir Aamiin waxaan la shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka County Government of Garissa waxaan yahay Public Health Officer waxaan kaloo yahay Sub County Health Promotion Officer ee Dadaab Sub County waan kartay waxaad bilaabaysaan talaalka xanuunka dabaysha ama booliyada horta booliyo maxay horta polio waxa waaye waa cudur oo wali virus ah oo keena virus la dhaho poliomyelitis virus ba keena virus kan waxa waaye waa virus jirka bilaadanka galo waxana laga qaada ama waxana wuxuuna ka imaadaa nadaafad darri uu ka imaadaa ama uu ka dhasha qaasatan waxa waaye saxrada bilaadanka oo afka bilaadanka gashay yaacudku ka imaadaa qofku is hursan kara sida saxrada ay ku gali karto afka bilaadanka ku gali karto say ku gali karto waxa waaye haday bulshada ay banaan xar ay badsadaan ama bulshada ay banaanka ay ku saxroodaan waxa dhacaysa daqsigii ya saxrada qaadaya biyuhu gelinaya cuntadu geynaya roob bay imaanaya roobkii biyihii bay qaadayaan saxradii bay qaadayaan baldoosii bay ku shubayaan biyihii dadkii bay cabayaan cuntay ku karsanayaan dadka naftirkooda markay saxroodaan haday gacmaha si fiican iskaga dhaqi waayaan ee cunta ay ku diyaariyaan gacmaha ayadoo nadiif aanheen marka dadkii waxa laga yaabaa inuu qofkii saa saxro uu ku cuno marka saxrada la cunayo waxa waaye nadaafad darri bay ka imaanaysa waana nin sheegay sida qofku saxrada uu ku cuni karo marka kiisaska ugu dambeeyay ee xariyaha laga helo oo booliyo aha tiradooda meeqay ahayd halkeysa ka imaan dadka maqa xutigii hore mise kuwa cusubaa dadka way isku jiraan qaxootigii horey u badan yihiin maxay u badan yihiin cafwan qaxootigii cusub oo soo barakacay ka soo baxay Soomaaliya yay u badan yihiin waxaa laga helay bisha lixaad sanadkii 2023 bisha lixaad waxaa laga helay 12 ilmood baa laga helay cudurka dabeysha ee polioga ilmahaasna kudi waxay ka imaadeen xarooyinka qaxootiga ay ka imaadeen 8 ilmood waxay ka imaadeen xagadheera 3 waxay ka imaadeen dhagaxley hal cunugna wuxuu ka imaaday ifo arinta sababtana waxa waaye waa qaxootiga faraha badan oo ka soo guuray Soomaaliya soo barakacay oo soo kordhay qaxootigii horo degnaa yaa arintan ma aragtay ay ka imaatay marka waxaa maadaama caruurta xariyaha ku dhaqanaayeen ay talaal hore lahaayeen kuwii Soomaali ka imaaday cusbaabaan talaalka wadanin oo iyaga iyo fayrasku yaa keenaad leh haa sababtoo ah waxaa ognahay waddanka Soomaaliya meelo waxaa jira amni darri uu ka jiro oo nama aragtay caafimaadkooda si fiican u shaqeynaynin ilmihii talaalka ay helaynin baa jiraan oo laga yaabaa ma aragtay meelashi amni darri xumi ka jiraan ay ilmihii talaalka ay helaynin marka ilmihii ayako weligood la talaalin haday ay soo gudbaan ay Kenya ay imaadeen xarooyin qaxooti ay imaadeen meel cariiri oo ma aragtay oo waa iska ogtiin haday qaxootiga xarooyinka sida ma aragtay nadaafad darmar mar qaar ay ka dhici karto marka waxaa laga yaabaa ilmihii ma aragtay inuu viruski uu jirkooda ku dhasho sidaa darteedna ma aragtay uu cudurku ku dilaaco xibnahooduna saa uu ku jabiyo calaamadaha lagu garto cunuga xanuunka dabaysha ku dhacday maxaa ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan oo horta oo lagu kaso waxa waaye ilmaha ma aragtay cudurka dabaysha ilmaha wuu naafeeyaa lagu tiraa lugihii baa ma aragtay mare iska noqdaan cunuga socday oo ordayay oo ku adeegayo waxa arkaysaa aan socon karin oo naafoway waxa kaloo jira ma aragtay wuxuu leeyahay kaar ama saqandho fara badan buu leeyahay oo aan ka jabeynin waxa kaloo lagu sheegaa ma aragtay luqunta oo yar adkaatay oo waxa la dhahaa stiffness of the neck luqunta oo yar adkaatay ayadana waxa way calaamadooyinka lagu kasay ka mid tahay laakiin calaamadooyinka ugu muhiimsan oo hadda oo xoog la saaraayo badiyaa waxa way waa qandhada faraha badan iyo ma aragtay xibnaha oo ma aragtay qofku uu ma aragtay uu ka beelo marka laga soo tago talaalka ka hortaga ah ee Soomaaliya waxa la arkaa qofka asagoo uun sida sheegtay xubnihi tira maleeyahay qofku ku dhaca gargaar degdeg ah ama sabanta bixinaha xanuunkaas uu u naafeynayn horta cudurkan waxaan rabaa inaan sheego cudurkan waa cudur oo koortag buu leeyahay laakiin dawo ma laha koortagiisana waxa waaye waa inaad talaalka aad qaadato mar walba talaal uu jiro ama mar walba ololo uu jiro ololaha ka qayb gasho ilmaha talaalka aad siisiin marku ololaha uu jirin qofka cunugii markuu talaalkiisa caadiga u socday hospitaalka ka socday uu qaato aad bay u saacideynaysaa cunuga hal mar hadduu cudurka dabeysha uu ku dhaco xibnahana uu tiro oo cunuga uu ma aragtay xibnihii uu ka jabo waxaa dhacaysaa cunuga in loo sameeyo un masaajid loo sameeyo wax la dhaho physiotherapy daliig loo sameeyo oo ma aragtay dhaqaale fara badan la geliyo oo nin specialist oo ma aragtay cunugan kicin kara loo raadiyo wixina dhaqaale badan baa ku baxaya lacag badan baa ku baxaya dadkii akhriska u akhristeen dad saa u fara badan ma aha marka waxaan dadka ku dhiirigelin lahaa intuu cunuga xibnaha uu ka jabin oo hadhow ma aragtay culays cidda ay soo fuulin koortagi baan haysanaa waa talaalkii waa bilaash guryahan lagu keenaya hospitaalaha yaalaan
kohortaga aan xoog saarno talaalka aan qaadano waan gartay waan gartay waxa arki jirnay talaalka in la talaalo oo dhaqaatiirtu ay talaasho cunuga 5 sano iyo wixii ka yar hadda wareega saddexaad oo sameeyaysan 15 sanad gaarsiisan iyo wixii ka yarna talaasho maxa keenin tirada daada kor loo qaado waxaan rabaa inaan ogeysii horta roundkii koowaad aan sameeyney wareegii koowaad aan sameeyney ilmaha waxaan talaalnay 5 jir wixii ka yar baan talaalnay markii wareegii koowaad aan dhameeyney waxa laga helay cudurkan dabeesha waxa laga helay cunug yar kuusan oo 8 jir 9 jir meelaha jira laga helay marka dawladdu way fikirtay waxa la dhahay eeg cudurkan ilmihii 5 jirku ka gudbay ilmihii kuusnaayeen oo ilaa 10 jir ilaa 15 jir buu gudbay marka ololihii labaad iyo kiis saddexaadbo waxaan ka dhignay 15 jir wixii ka yar baan ka dhignay sidoo ilmaha u badbaadino waxaan kaloo ogeysiinayaa wasaaradda caafimaadka ololihii ugu dambeeyay sameysay waxay sameysay 2020 bay sameysay ilmihii talaalay wixii 5 jir ka yar bay ahaayeen markii ka sii dambeysan waxay 2018kii 15 jirka bas la talaalay marka ilmaha 15 jirka badiya xoog lama sii saarin oo talaal wali talaal ma helin ilmaha 5 jirtu baan xoog saareynay because waxay u baahan tahay dhaqaale badan bay u baahan tahay maalgelin badan bay u baahan tahay marka aan aragnay inay baashan ugu gudbay ilmaha kuusan ugu gudbay waxaan u qasabtay inaan ololaha labaad iyo saddexaadbo 15 jir wixii ka yar aan ka dhigno marka hadda 15 jir wixii ka yar baan talaalaynaa ololahan saddexaad ama wareega saddexaad waan gartay tira caruur inta dambad xariyaha iyo deegaanka dhadhaaba aad rabtaa inaad gaartaan oo wareegan saddexaad ku talaashaan wareegan saddexaad insha Allah wixii 15 jir aan ma aragtay aan rajaynayn inaan helno dhadhaab deegaanka dhadhaab ama saxaafada dhadhaab ama sub county dhadhaab marka la dhaho waxaan rajaynayn inaan helno 9,400 ilmood oo ka yar 15 jir ka yar yaan talaalno insha Allah hadaan aado dhagaxley waxaan rabnaa inaan talaalno 7,426 ilmood oo 15 jir ka yar ifo 8,542 xaga dheerana 85,479 ilmood yaa iska kaashanay talaalkan talaalkan waxa iska kaashanaysaa oo ma aragtay maalgelinaysaa oo na ma aragtay support gareynaysaa wasaaradda caafimaadka dawladda Kenya waxa kale oo ma aragtay xibin libaax ka qaadanaysaa hay'adda la dhaho WHO iyo UNICEF iyo ma aragtay county government of Garissa oo hadda ma aragtay laga qabanayo Garissa county ayadana ma aragtay maamulki iyo sidii ilmaha talaalka loo gaarsiin lahaa ayay xoog saaraysaa waxa kale oo jirta UNHCR through Kenya Red Cross oo joogta IFO MSF oo joogta dhagaxley IRC oo joogta xagadheera ay kana shaqadeen ugu jiraan sifii ma aragtay ilmaha soo dhanaan u gaarno insha Allah maxaad ugu baaqaysaa bulshada dhalay caruurta talaalka u baahaneed rabtaan inaad talaashaan waxaan lii weysiinayaa waxaan ii baaqayaa waa fursad qaali ah talaalka waa talaal qaali ah waa talaal qiimo badan talaalka ilmaha ha la siiyo ilmaha talaalka ha la siiyo ilmaha talaalka ha la siiyo saddex mar baan ku celiyay sababtoo cudurkan waa cudur ka hortag buu leeyahay laakiin daawo ma laha kahortagi waan haynaa waa talaalkii waan la wareegaynaa guryahan igu keenaynaa meel walbaan aad joogtiin baan igu imaanaynaa ilmaha noloshooda ha ku ciyaarina maciishadooda ma aragtay ha adkaynina talaalka haddii lagu keeno hadalo iyo badan iyo waxa gelin cunuga talaalka si xaq buu u leeyahay inuu talaalka la siiyo si cudurkan xun oo ma aragtay aad u dhib badan ilmaha lagu difaaco ilmaha jirkooda difaac xoog leh u helaan.